Roobabka guga oo wali ka da'aya xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa ay sababeen in maanta siinka shirkadda Hormuud qaybta xaafadda Horseed dhulka uu ku soo dhaco iyadoona shacabka magaalada Jowharna ay ka hadleen arrinkaas. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa sii dhammaystiraysa Xamd Abuukar Xasan Xamdidhool. iyadoo maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ay ka daeen roobab wata duufaano isla markaana khasaarooyin kala duwan ay ka geysteen tuulooyin iyo weliba deegaano simaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa uu roobkaasi maanta sababay in ay soo dhacdo anteenada Hormuud ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, taasi oo sababtay in wicitaanka xaafaddaasi ay adkaato. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay yiraahdeen: horta ilaah maas kale, dadka way dhibaataysnaayeen, abaaro fara badan ayaa ka jiray gobolka, dadka alxamdulilah maanta way qabowsadeen, roobaa ka da'aysaa ujeedin degmada Jowhar, waa ujeedin dhalo shirkadda Hormuud, anteenadeedii ayaa maanta meeshan kusoo jabtay. Sidaas daraaddeed waxaa soo jebisay dabeelkii oo roobka u batay, qofna kuma waxyeeloobin. Marka ilaah uu mahad celiyeyna, maanta waa qabowsanay alxamdulilah. Alxamdulilah, ilaah nimcadiisa waatan, anteenadan hadda waa soo dhacday, dadna waxna ku gaarin alxamdulilah, ilaah qadridiisa waatan. Wallaahi waxna wax kuma gaarin, ilaah sidoo uu talagalay noqotay. guryaal noqot yaalaan, guryaashana xaba ma gaarin, ilaah qadridiisa waatan. Alxamdulilah, meeshan maanta waxaa ka dhacday nimca aad iyo aad u weyn oo micnaha ku dhacday shirkadda Hormuud. Timkii ayaa soo dhacay maanta, anteenadii aad iyo aad oo micnaha guddiga ugu tisnayd gobolka dhinaca anta wadaag Horseed waxayna ku dhacday sida amar ilaahay, laakiin qof bini'aadan hadda wax ku gaari ma jiro. Laakiin waxaan dhihi lahaa Hormuud ha adkeeyaano shamiintada iyo jaayga, ha adkeeyaano anteena. Maanta ku dhacday waxaa laga yaabaa haday oy koronto ay ahaleen dad badan inay saameyso, laakiin maanta kulle ilaah baa na badbaadiyay. Laakiin hadda guddib ha adkeeyaano diriska anteenada ka degan agteeda ayaan ka mid nahay, laakiin ha adkeyso. Dhibaato weyn anteenadan oo geysatay roobka markuu bilaabanayo ilaah darteen wax anteena ee lama hayo wax isoo wici kara mara qadkii cariiri eber anteenada eber waa maraqsa cidda kula ama cidda saameyn u yeeshatay ilaa hadda lama sheegin. Laakiin anteena la'aan anteena xumaa bisaa la sheegay. Xamd Abuukar Xasan Xamdidhool, Africa Cable TV, Jowhar.